abaal dhaqanka isku mahadcelinta iyo abaal ugu haynta qofka wanaag iyo waxtarka uu qof kale u galay waa mid aad u muhiim ah waa dhaqan diineed mid bini'aadamnimo iyo xaajo leedahay waa dhaqan mudan in la ifiyo si qofkii wanaagsanaa ugu sii dhiirada wanaagga una dareemo in gobonnimadii uu falay aanay noqon biyo coldhaanshay qofka adiga oo markaasuun soo qalin jabiyey oo markii koowaad ee aad shaqo gasha ku gacan qabtaa koob shaaha dushiina kugu siiya khibraddiisii shaqeeya dhowrka sano ahayd haddii runta la sheegana aad kasbashadeeda dhib badan kala kulmi lahayd waa qof mudan mahadnaq abaal buuxana kaagaya ruuxa maalin ay kugu go'an tahay oo xaaladaada dhaqaale ay jajaban tahay howlo badanna kugu mataransan yihiin wixii adduun ah ee aad u baahnayd kugu soora weliba si manna sheegasho la'aana waa qof mudan mahadnaq abaal buuxana kaagaya maalmo murugo badan kugu meernayd saaxiibka garabkaaga noqday ee agfadhi xaal waraysi iyo laabqaboojin kugu sooraa waa gob waa qof mudan mahadnaq abaal buuxana kaagaya ardaygaad isku fasalka ahaydeen ee maaddo culus oo aad fahmi weyday kana niyad jabtay inaad natiijo fiican ka keeni karta kaa saaciday dhowr daqiiqana kugu fahansiiyey habka aad u xallin karto waa gob waa qof mudan mahadnaq abaal buuxana kaagaya markaad xil qabatay qofkii kula shaqeeyey een jeclaysan inaad fashilanto xaasidnimo xumaanka sheegis iyo luqabasho toona aan isku dayin sidii ugu wanaagsanayd ee horitaan lena kuula shaqeeyey kuuna dulqaatay maalmahay adkeyd ee aad ku ciirtay waa gob waana qof mudan mahadnaq abaal buuxana kaagaya oorida wanaag iyo kalgacayl maalinle ah kugu sooraysa duruufihii adkaa ee maalintaada oo dhanna kula qaybsanaysaa waa gob waa qof mudan mahadnaq abaal buuxdana kaagayda noloshanaynu joognaa waa maalmo kooban gobonnimadeenna iyo dunteenna qofnimo waxay ku xidhan tahay in aynu innagu isa soo dhaafno oo aynu dadka kale wax u qabanno waxna la qabanno wixii laynoo qabtay ee layna tarayna mahadnaq ku gudno waa inta ugu yare qofka aan dadka u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo.